wuxuu ahaa nin degan waddanka Canada. Caafimaad ayuu qabay, caadi ayuuna ahaa, sida dadka caadiga ah oo kale. Caafimaad ayuu ku seexan jiray, kuna soo kici jiray. Balse habeen habeenada ka mid ah, indhihiisa mid ka mid ah ayaa dhintay, iyadoo wax ciladana horay aanay ugu dhicin. Muddo kadibna tii kale ayaa dhintay. Waa arrin lala yaabo labada indhoodba inay iska damaan ama araggoodu uu noqdo mid aan shaqaynayn, weliba iyadoo aysan jirin wax ku dhacay markaa. Guriga waxaa la jooga wiil dhagool ah. Haddii taleefanku soo dhaco, wiilka dhagoolka ma maqlayo, isna taleefanku meeluu yaallo uma jeedo. Arrintu way cakiran tahay. Intaa kadib waxa uu aaday dhaqaatiir. Dhaqaatiirtiina hal natiijo ayay soo wada saareen, middaasi oo ah waxba kaama qaban karno, iyadoona kii ugu dambeeyay uu ku yidhi iibso eyga hoggaamiya dadka indhoolayaasha ah ama qaado usha ay qaataan dadka indhoolayaasha ah. Waxba muu sameynuu gurigiisuu iska yimid. Kadibna wadaad ayaa yimid waddanka Canada. Wadaadkii ayuu u tegay arrintiisii ayuuna u sheegay. Wadaadkii ayaa wiilkii ku yidhi arrintan waa musiibo kugu dhacday, iska sabir oo Ilaahay dembidhaaf ku weydiiso, ducadaanna akhriso oo ah adhibil ba'sa rabba annaas ishfi anta shaafi laa shifaa'a illaa shifaa'uk shifaa'an laa yuqaadiru saqama. Cudurka tagsii rabbiga dadkow, caafi adiga caafimaad haye. Caafimaad ma jiro ilaa caafimaadkaaga mooye. Caafimaad aan ka tegaynin wax cudur ah. Ducadaasi ayuu u sheegay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba ku baryo, gaar ahaan habeenkii markuu soo tooso xilliga dambe. Wiilkii wuxuu bilaabay inuu ducadaasi ku celceliyo habeen waliba salaatuleylka. Saddex bilood markii uu waday, habeen habeenada ka mid a salaatuleylka ayuu tukaday, ducadii ayuuna ku celceliyey, wuuna seexday. Markii uu seexday, salaadii subax ayaa soo dhoweyday, xaaskiisii ayaa u timid, kadibna kicisay. Saawaabay indhihiisii oo caadiya oo xaaskiisii oo hortiisa taagan ayuu arkay. Aad ayuu u farxay oo wuxuu la yaabay sida indhihiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo celiyey kadib markuu ducadaasi ama baryadaasi uu waday muddo saddex bilood ah. Waa wiil Soomaaliya. Qisadanna wuxuu uga sheekeeyey shiiq ka mid a shuyuuqda magaalada Muqdisho. Anigana qisadan waxaan ka dhagaystay shiiqaasi afkiisa, isagoo ka sheegaya masjid ka mid a masaajidda ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan maalin jimco ah xilligii khudbada. Haddaba walaalayaal, ducadan xifdiya oo barta, oo bara dadka jiran. Laga yaabee in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ku celceliya muddo uu Ilaahay ku caafiyo, adigana aad ku yeelato ajir. Waad ku mahadsan tahay dhagaysiga qisadan. Fadlan sii gaarsii walaalahaaga, ugu yaraan hal qof. Fii amaanillaah.